ayaa ka soo baxaya qarax qasaare dhaliyay oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, taliska booliska degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay dad u soo qabqabteen qarax ka dhacay degmadaasi. Wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan gaalkacyo nooga soo diray. Qarax qasaare dhaliyay ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxu waxa uu ka dhacay goobaha sidaas uga fageen xarunta maxkamadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegeen qaraxu uu ka dhacay goob jaadka lagu iibiyo u dhow xarunta maxkamadda degmada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad bulshada qeybaheeda kala duwana, isla markaasna ay waxyeello ka dhalatay qaraxaasi. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Cabdullaahi Xasan Cali ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in ilaa iyo 3 ruux oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray, isla markaasna laabaha amniga ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Waxuuna sheegay inay gacanta ku dhigeen dhowr qofood oo baaritaan ku socdo, loogana shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxu uu ahaa miino meesha lagu diyaariyey ayna ka dhacday isla goobta ayna laamaha amnigu wadaan baaritaan ku aadan sida uu qaraxaasi u dhacay iyo cidda ka dambeysay, isagoo sheegay in howlgallada magaalada ka socdaana ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo falalka nuucaan oo kaleeta oo ay suurtagal tahay inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugga. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sidoo kale dadka shacabka ugu baaqay inay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada iyo ka hortagitaanka dadka doonaya inay falal amni darro ka geystaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug. Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday fariisin ku yaalla deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeelle Hoose. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidan oo ku yaalla deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeelle Hoose. Weerarkan ayaa loo adeegsaday qaraxyo iyo dagaal toos ah, sida ay dad goobjoogayaal ah u sheegeen idaacadda Shabeelle. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, mana jirto Al-Shabaab iyo dhinaca dowladda oo ka warbixiyay weerarkaasi. La sheegay in xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeelle Hoose. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee xarakada Al-Shabaab uu iska casilay khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka xarakada Al-Shabaab, sida warkan ku eegayo Huriye Ismaaciil Axmed Maxamed Turki. War kooban oo ka soo baxay bogga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa looga hadlay isbeddel cusub oo ka dhex dhacay madaxda ururka Al-Shabaab kadib markii uu iscasilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Warka qoraalka oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta sare ee Al-Shabaab ayaa sababay inuu iscasilo madaxii amniyaadka gobolka Banaadir oo magaciisa hay-addu ay ku sheegtay Muuse Macalin Mucaawiye oo 39 jir ah, raacsanna sida warka NISA ka soo baxay lagu sheegay horjoogi mahadkaratay. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya hoggaanka guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda iyo saraakiil sare oo uu ka mid yahay mahadkaratay. Hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay caburin iyo dhibaato joogto ah ku haysay weeraryaasha 3 sano ka howlgalayay magaalada ama dalka Soomaaliya. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya. Iyadoo muddo 3 sano ay u buuxsantay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay habab sharci darro ah u adeegsato xorriyatul qowlka warbaahinta madaxa bannaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinta ay soo saartay waxaa ciwaan looga dhigay "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah." Waxaana sidoo kale Amnesty ay warbixinteeda ku sheegtay intan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo ee dowladda Soomaaliya ay caburin ku hayso warbaahinta xorta ah ee gudaha dalka. Sidoo kale hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinta ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya muddadii 3 sano ahayd ee lasoo dhaafay ay kordhisay xariga iyo jirdilka saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Dibos Mucheena oo ah agaasimaha Amnesty International ee Koonfurta iyo Bariga Afrika ayaa sheegay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay xaalad adag ku soo shaqeynayeen muddo fara badan, gaar ahaan 3 sano ee lasoo dhaafay.
ku dhawaad 8 saxafiye ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo 2017kii 5 saxafiye ayaa ku geeriyooday qaraaxyo ka dhacay Soomaaliya sida Amnesty ay sheegtay laba wariye waxaa dilay kooxaha aan la garaneyn halka wariyaha kalena uu sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ku toogtay gudaha magaalada Muqdisho bishii July ee sanadkii 2018 dowladda Soomaaliya ayaa wax warar ka soo saarin eedeymaha ay u jeedisay hay'adda u dhaxda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ee ku aadan la dagaalanka xurriyadul qowlka iyo caburinta saxaafadda madaxa banaan Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu halista badan ee saxafi uu ka howlgala ayaa 7 sano ee la soo dhaafay lagu dilay boqolaal wariyaal ah oo ka howlgalaya warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliya maamulka degmada Balcad ayaa ka warbixiyay caruur oo cudurka shibinbiyoodka ku soo ritay degmadaasi iyo deegaano kale oo hoostaga waxa gobolka Shabeellaha dhexe ka soo diray warkan wariye Cali Taliya Cabdi tan iyo markii fatahaad uu ku sameeyay wabiga Shabeelle deegaano ka tirsan degmada Balcad isla markaana saameyn uu ku yeeshay dadka deegaanada iyo dalagii beeraha ee degmadaasi Balcad ayaa waxa laga soo sheegayaa inuu halkaasii ka dilaacay cudurka shibinbiyoodka shan caruur ah ayaa u dhimatay cudurka tira inta laygna way la ildaran yihiin iyadoona saacadihii la soo dhaafay xarumaha caafimaad ee degmada Balcad la geeyay caruur aad u far badan oo soo ridinaya cudurka shubinbiyoodka gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Balcad Hambali Cabdullaahi Sheekh Axmed oo qadka taleefanka kula xiriiray ayaa iga warbixiyay tirada caruurta u dhimatay cudurka shubinbiyoodka iyo deegaanada laga kala keenay saacadihii aan soo dhaafay degmada Balcad waxa la soo gaarsiinayay aroo aad yarkoobaas oo uu soo ridanayo cudurka shubinbiyoodka ee tirooyinka laga keenay caruurta waxay kala ahaayeen gooreebe dariga welamo iyo tirooyinka shibada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe wala tacaaleena hadda idinka qaarba u geeriyooday ilaa iyo dhimashada waxay gaarayaan shan caruur kuwa kalena waa la indhiray yihiin hadda xaaladdu sida ebel way ka fiican tahay wasaaradda caafimaadka ee Shabeelle ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado soo gaarsiisay degmada Balcad iyo wasaaradda dhammaanba bulshada reer Balcad ayaa markaasi u taagan heegan ugu jiro sidii markaasi dadkaas wax ugu qaban lahaayeen soo isbitaalo private ku yaala dabcan dhiig joojin daawooyin aan siinaynay alxamdulillah hadda cudurka sidii hore waa uu ka fiican yahay waa sii yaraanaya laakiin maalmihii la soo dhaafay ayay si xooli ah dadka ay soo gaarayeen waxaana u badanyahay cudurkaasi caruurta aada u da'yar da'doodu ay ka yartahay 7 sano si kastaba ahaatee waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano badan oo hoostaga degmada Balcad laga soo sheegayay cudurkani shubinbiyoodka iyadoona ugu dambeyn saacadihii la soo dhaafay tiro caruur ah ay u geeriyoodeen cudurkani shubinbiyoodka Cali Taliya Cabdi Shabeelle Radio Jowhar taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaad 300 askari tababar ugu soo xiray magaalada caasimadda Muqdisho wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya 300 oo askari isuguna jira saraakiil iyo saraakiil xigeeno ahna dufcada kuwaad ee ciidanka daraawishta Soomaaliya ayaa maanta loo soo xiray tababar muddo socday munaasabada tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed xildhibaano mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga saraakiil ka tirsan AMISOM UNK iyo Masar taliye ku xigeenka hoggaanka iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Garaar ayaa sheegay in ciidankan la baray casharo ku saabsan ka hortaga khatarta ka imaan karta Al-Shabaab xildhibaan Zakariye Haaji Ismaaciil oo ka tirsan golaha shacabka ayaa taliska booliska ku boogaadiyay dadaalada ku aadan tayeynta ciidanka iyo sida ay ugu heelan yihiin la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab taliyaha ciidanka Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in ay xoogga saarayaan dhismaha ciidan qaran oo haatan ammaanka dalka iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed si adkeynaya. Halkaad warkaasi duhur kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa soo saaray warbixin in muddo ah laga dhursugayay ku saabsan shirkadaha lala xiriiriyay deegaameynta dadka yahuudda ah ee Israa'iil ka wado dant galbeed
warbixinta waxay shaaca ka qaaday ilaa 212 shirkadood oo la sheegay inay ku lug leeyihiin hawlaha deegaameynta hadii ay ahaan lahayd guryaha Israa'iil ay ka dhisay Suudaanta Galbeed iyo hawlaha kale ee lagu duminayo dhismooyinka ku yaala halkaasi Falastiiniyiinta waxa ay soo dhaweeyeen warbixinta qaramada midoobay ay ku tilmaameen warbixinta waxay guul u tahay shuruucda caalamiga halka Israa'iil ay ku tilmaamtay mid fadeexo ah ku dhawaad 6,000 oo qof oo yahuud ah ayaa ku nool ilaa 404 deegaan oo ay Israa'iil ka sameysay dhulka ay haysato ee daanta galbeed iyo bariga magaalada Qudus tan iyo sanadkii 1967 ugu dambeyntiina dagaal u dhexeeyay ciidamada Mareykanka iyo kuwa taabacsan dowladda Suuriya ayaa ka dhacay waqooyi bari ee dalkaasi wakaaladda wararka ee dalka Suuriya ee SANA ayaa sheegtay in hal qof oo rayid ah uu ku dhintay iska hor imaad oo qarxay kadib markii ciidamada Mareykanka ay rasaas ku fureen ciidanka dowladda oo ku sugnaa bar control oo ku taala magaalada Qamisi kooxda dusha kala socota xaaladda xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa sheegtay in ay labada dhinac uu qasaaro ka soo garay dagaalka saraakiisha ciidamada Mareykanka waxay sheegeen in koox aan la garanayn ay rasaas ku soo fureen isla markaasna ay isdifaaceen ku dhawaad 500 oo askari oo Ameerikaan ah ayaa ku sugan waqooyi bari ee Suuriya kuwaasi oo garab siinaya ciidamada kurtiinta ee dagaalka kula jira kooxda isku magacowday dowladda Islaamka